tababarkan oo socday muddo 2 maalin ah oo uu soo qaban qaabiyay xafiiska maamulka qalinjibiyaasha jaamacadda Muqdisho ayna ka qayb galeen xubno kamid ah ardayda sanadkan qalin bedelo doonta ee kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyay Muqdisho halku dhiga aqoon kororsiga ayaa ahayd xirfadaha sahlan guusha qarniga 21aad ee ardayda heerka sare iyo goobaha shaqada. Maxamed Faarax Raage waa agaasimaha maamulka xafiiska qalinjibiyaasha jaamacadda Muqdisho. maanta waxaa noo soo gabagaboobay program 2 maalmood socday oo aan u qabanaynay ardayda dufcada 22aad ee jaamacadda sanadkan ka qalin jibinayso. Programkaas waa program sanadle ah oo aan mar walba ardayda ay sii baxayaan aan u qabano. waa sanadkii saddexaad oo aan qabanayno program noocan oo kala ah. waxaan ugu talagalnay dhowr arrimood oo ah kow ardayda marka jaamacadaha ka qalin jibiyaan waxyaabaha hor yaala wax ugu waaweyn waxaa kamid ah ardaygu sida uu shaqo ku abuuran lahaa iyo ardaygu sida uu shaqo ku raadsan lahaa iyo sida waxbarasho sare ku sii aadi lahaa. marka waxaan ka caawinaynay talooyin iyo programyo aan ugu talagalnay inaan talo iyo tusaalo iyo waayo aragnimo iyo khibrad lala wadaago ku aadan haddii uu shaqo abuuranayo sida uu abuuran lahaa meelaha uu ka heli lahaa iyo macluumaad ku saabsan oo xoog badan iyo sidoo kale haddii uu rabo in uu maxaa la yiraahdaa shaqaale uu noqdo sida uu shaqada loo raadsado habka ugu wanaagsan meelaha laga raadiyo iyo programyo kale oo ah shaqada haddii uu helo sida uu si haysan lahaa. sidoo kale ardayda qaar waxay jecel yihiin marka jaamacadda ay dhameeyaan oo digriga koobaad u dhamaado inay waxbarasho sare sii aadaan ayakana waxa laga caawinayay sida ay waxbarasho sare ay u sii aadi lahaayeen iyo halka ay u mari lahaayeen iyo waxyaabaha ay ku xulan lahaayeen ayaa talo wanaagsan oo ku saabsan oo ayaa laga siinayay. waxaabihii ay ku qaateen aqoon kororsiga waxaa qayb ka ahaa shaqo abuurka habka shaqo raadinta iyo sida ay ardadu u sii wadan karaan waxbarashada sare markay idleystaan jaamacadda. qaar kamid ah ardada ayaan la kulanay waxaana wax ka weydiinay waxa ay ka kororsadeen tababarka. waa maasantahay magacayga waa Naciima Dayib Cabdi waxaa kamid ah ardayda jaamacadda Muqdisho waxaa ka socda khaasatan kulliyadda health science-ka waxaa kamid ah department midwifery and obstetric waxaa ahaa ardayda ka soo qayb gashay programkan 2 maalin oo socday. runtii waxaa dhihi karaa waxaa faa'iiday 4 sano waxaa faa'iideynay waxay u dhigantaa waxa 2 maalin aan faa'iideynay. waxaa mahaddas u celinayaa jaamacadda Muqdisho University aad iyo aad u mahadsantiina leeyahay. sidoo kale waxaa mahad celinayaa xafiiska Alumni Administration oo ayagu isku hawlan inay noo soo casuumaan macallimiinta programka noo qabtaan labadooda waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. magacayga Maxamed Yuusuf Cumar baan dhahaa jaamacadda Muqdisho ayaan ka tirsanaa ardayda horay ayaan kulliyad kale u soo dhameeyay oo jaamacadda waa markii labaad oo jaamacaddan kulliyadda labaad ka dhameynayo. runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan seminaarkan qaato waa markii ugu horeysay aan seminaarkan jaamacadda ay bixinayso ka qayb qaato oo ah seminaar aan horay wax badan u sugayay oo ahaa inaan waxa weeye xirfadayda wax dhisayo oo ah aan ka qayb qaato. runtii waana ku faraxsanahay qaybo kala duwan baan baranay oo ka mid tahay skillska iyo sida shaqada loo raadiyo. waa Nasra Axmed Aadan waxaa ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Muqdisho waliba sanadka ugu dambeeyay runtii waqti programkan wax badan aan ka faa'iiday muddo badanna waan sugayay program oo sidaan oo kale ah inaan ka qayb qaato. wallahi runtii waxyaabaha ka faa'iiday maanta waxyaabo badan ay ku jiro shaqo maxaa u dalbanaysaa oo kale sidee u dalbanaysaa communication skillska isku xirista CV-yada sida loo gudbisto. runtii aniga markaan ahay sanad afraad oo kale ardayda jaamacadda ka qalin jibinaysa programka muhiim u yahay. awlan magacayga waa maxaa Cismaan dhigtay jaamacadda Muqdisho tababarkan waxaa ka faa'iiday waxyaabo aad iyo aad u qurux badan xaqiiqatan wuxuu ahaa tababar u socday muddo 2 maalin ah oo aan ku soo baranayno maadaama next chapter oo noo bilaabanayo ay jaamacadda gabagabada marayso 4 bil ka bacdi saan suuq galneen iyo saan master u raadi lahayn iyo programyo aad u badan oo xaqiiqatan oo saan shaqo ku abuuran lahayn saan entrepreneurship ku noqon lahayn saan ku raadi lahayn job surgeon skills self marketing. runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u qaabaysan oo dhan walba waxaa laga soo hagay. assalaamu calaykum magacayga waa Maryan Cabdilaahi dhigata kulliyadda dhaqaalaha special bank and finance. seminaarkan skillskan wax badan ayaan ka faa'iiday wuxuu iga caawiyay waxyaabo badan. waxaa maanta aaminsanahay waxa aan shalay aaminsanaa oo niyadda igu jiray laakiin aan isdhahay ma qaban kartid ayaa maanta waxaan aaminsanahay inaan qaban karo. tababarkan ayaa si sanadle ah loogu qabtaa ardada qalin jabinaysa si ay uga gaashaantaan shaqo yarida dalka ka jirta oo ay iyagu u abuurtaan xirfado ay kaga kaaftoomi karaan shaqaalanimada.